halkani waa warbaahinta City waxaan ahay Zaki Soomaali waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu door koran wararka dunida haduu eebaha weynraali ka noqdo waxaa ka mid noqon doono madaxweynaha Hirshabelle oo ku wajahan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan qaramada midoobay oo sheegtay tirada dadka ku barakacay dagaalka Guriceel madaxweynaha Axmed Madobe oo daahfuray mashruuca adeegida jidinta dawladda hoose ee Jubbaland iyo sidoo kale qodobka wararka dibadda aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doono Suudaan oo ka aloolsan xiisad siyaasadeed kubadaasi iyo kuwa kale ayaa warkeegeeda ku haya ee ku diyaar garoowa. Marka la soo noqdo wacana wanaagsan hordhaca warkeega sida aadba ku maqlayseen madaxweyne ku xogeenka Hirshabelle ayaa gaaray magaalada Muqdisho caasimad dalka ayaa sheegay in ay u dhici doonto doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya si cadaalad ah. Waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan uu gaari doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo in doorashadii aqalka sare doorasho ka qurxan aqalka hoose aan ku aalu samayn doono haddii Alla idmo. Aniga iyo madaxweynaheena dadka aan u shaqeynayno saan ugu shaqeynayno iyo saan cadaaladdu u shaqeynayno tala meel looga taale niman iskool socda minniin ee niman isdaba socdaanahay taladu ka dhaxaydaana intaas markaan ka gudbo Hiiraanan sanataradii markay soo dhamaadeen wixii ka dambeeyay madaxweynuhu ugu inta soo aadayaan xaggaan aaday Beledweynaan tagay Beledweynuhu waa ogtihiino dee kuraasta ugu badanna waa taallaa xoolaha firi badanna waa jiray firii waa soo dhameeyey xaalkeedu waa fiican yahay madaxweynuhu waa tigi doonaa. Waa madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabelle oo sheegay inay dhici doonto doorasho cadaalad ah kana dhici doonto dowlad goboleedkan Hirshabelle. Hay-adaha ka tirsan qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan dad fara badan oo ku barakacay dagaalkii ka dhacay Guriceel. Shaashaha ayaa inoo soo koobaya. Hay-adda OJA ayaa shaacisay in ka badan 100,000 oo qof ay ku barakaceen xiisadda colaadeed ee ka taagan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, taas oo u dhaxaysa Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya. Xafiiska qaramada midoobay ee xiriirka bini'aadamnimada ee OJA ayaana xaqiijiyey in dhammaan dadkaasi ay ka barakaceen xaaladda dagaal ee ka taagan Guriceel. Waxaana xafiiska qaramada midoobay ee xiriirinta arrimaha bini'aadamnimada ee UN OCHA sidoo kale ay sheegeen in dadkaasi ay kala joogaan ilaa 82 tuulo oo ku teedsan degmada Guriceel. Qaramada midoobay ayaa shaacisay in dadka barakacay qiyaastii 1,500 qof ay yihiin caruur, 2,900na ay yihiin dad naafa ah, kuwaasi oo aanan waxba isu tari karin kana carari karin rasaasta. Waxaana dhinaca kale ay sheegeen inay adag tahay inay helaan cunno iyo biyo ku filan, fayadhowrka deegaankana uu aad u liito. Xiisadahan u dhaceeya ciidamada galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa sababtay barakicinta dadkaasi. Waxaana wararka ugu dambeeyay ee degmada Guriceel ay sheegayaan xilligan inuu ka socorayo dagaal u dhaxeeya dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna iyo ciidamada galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Mahadsanid Shaashaa. Barnaamijka dajinta dowladda hoose ee Jubbaland ayaa laga daafuray magaalada Kismaayo ee xarunta kumilgaarka ah dibadda goboleedkaasi Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa uu faray wasaaradda arrimaha gudaha in ay dardargeliso sidii ay howlahaasi iyo u qabsamaayo, sidoo kale waxa uu faray in ay ka shaqeeyaan sidii halkaasi loogu dhisi lahaa golaha deegaanka. Waxaan farayaa codsi iyo amar isku jira laamaha ay khusaysahay barnaamijka inay sida ugu dhaqsaha badan ay u fuliyaan hawshaana sida ugu dhaqsaha badan loo qabto. Waan uga mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijka qayb ka ah. Cid kasta oo barnaamijkaas qayb ka ah oo hay-adaha laamaha kala duwan ee UN-ta iyo cid walba, waxaan uga mahad celinayaa barnaamijkaas sida ay doonayaan inay dalkan wax uga qabtaan. Axmed Maxamed Islaam Madobe intaas ayaa ka gudbimaana oo ka warbixinayay, sidoo kalena faray wasaaradda arrimaha gudaha in ay daadejiyaan in golaha deegaanka maamulkaasi.
وحياها أوروكا صحفيين الصوماليين SJS يا كورمير كويميت حرونتا لفشن كيسيدو كله راديها سيتي ايجو اوكور قليه حالة دا قود ايو هابكا يوشيخ يسو وربان سيتي واحا اي بقاديين صحفيين تاكوهو القليه وربان سيتي شخاضي وهايان بلشيدو ده انا ينسي ودان دادالكو ده هوش اي وهايان بلشيدو الصوماليين وحان كرودر تارمايا ورياشو مركزتو اي جوغان وحكيرين كوكرا قيرين كران كرتدا اي دادالك اي اقوان مرلق كستاه دا اقوان تا كردينيسيد dadal la sameeyayista hal abuurna ku dareysay sida hadda asmeeyaysan ee waxa marada ku jiraysa kaalinta koowaad ay ku jiraysa markii aan magaalada Jowhar intaan joogin dad kala sheekaysanay haday tahay dhinaca dawladda haday tahay bulshada caadiga dadku waxay noo sheegeen warbaahinta City inay tahay warbaahinta koowaad ugu dhageysiga badan magaalada la joogo taas waxay keentay dadku inay anagana tilmaamaan xitaa ayna dhahaan iyaga ugu badan waxa laga dhageysto wararka habeenkii laga dhageysto oo dadka reer Jowhar ay dhageystaan taas marka la ka fiiriso in dadku ku jeclaadaan oo ay ku dhageystaan waxay ku timid shaqo iskama imaanin hadii lagu siiyo guriga lagu keeno ma waa shaqo qabatay waa dadaal sameysay oo ku soo baxday intaas aan kaga imaano xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay inay dardargelin doonaan arrimaha doorashooyinka ee halkaasi tijaabada la filayo inay ka dhacaan saddex degmo oo ka mid ah dowlad goboleedkaasi Puntland. Galabta hadii la gaaro insha Allah salaada casar, bacda salaada casarna waxaan halka ku soo aanayn doonaa show ama qaabkii doorashadu ay u dhacaysay oo jilin ah oo si ay howlwadeenada iyo goobjoogayaashu u fahmaan oo uga faa'iideystaan. Waxaa la sameyn doonaa qaabki seejooyinka u shaqeynayaan oo kale, kadibna waxaa la sameyn doonaa codayn example ah ee howlwadeenadu iyaguna si ay ugu si fahmaan shaqada iyo goobjooga iyo wakiilada ururada siyaasadaba. Berina insha Allah waxaan sameyn doonaa deploymentigii oo ah in qalabkii iyo howlwadeenadii ay kala aadaan qof walba goobtii lagu qoray. Intaasi aan kaga imaano Puntland, markana wasiirka wasaaradda warbaahinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shareef Falagle ayaa ka warbixiyay dagaal degmada Gurceel ku dhexmaray ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ahlo surna, waxa uuna faahfaahiyay halka ay marayaan wax iyo sidoo kale deegaanka ama gudaha degmada Gurceel iyo xaalka sida uu yahay. Waxaa se nasiib darro ah saaka aroornimada hore iyagoo soo dagaalgeliyay ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween iyo dad daa inay soo weeraraan fariisimada ciidamada. ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul ayay uga jawaabeen, waxayna gaarsiiyeen jawaabta ku habboonayd. Halkaa waxaa ka yimid farxad iyo kala yaac. Waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryar ah oo ardayda dugsiga qur-aanka ah, annagoo uga digeyna una sheegayna ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararka la qabtay oo lasoo qalday. Dhammaanbana goobihii ay awal joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen, farxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga. Raggii ka dambeeyey arrinta noocaasa iyo faldambiyeedada ee looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambeyntana waa lagu raad joogaa, waxay mudan yihiin ayaana ay dowladdu la qaadan doontaa. Intaasi aan kaga imaano Falakhle oo ku warbixinayay warbaahintan u faahfaahinayay dagaalka ka dhacay Gurceel. Markana qodobka dibadda Suudaan ayaa waxaa ka aloosan xiisad siyaasadeed taasi oo u dhexeysa bulshada halkaasi oo ka soo horjeeda dowladda militariga iyo sidoo kale madaraydka. Dhabaana ayay ahayd wadbaaxyo rabshado wato oo halkaasi ka dhaceen. Wadbaaxyada ayaa ah labada garab ee militariga iyo raydka. Militariga ayaa si ku meel gaar ah talada dalkaasi haatan hayo. Bulshada ayaa waxay u kala qaybsamaan garab raacsan militariga doonayo in uu xukunka siiyo, halka garabka kale ay yihiin kuwa doonayo in ay noqdaan kuwa ay xukumaan raydka isla markaasna ka madax banaan militariga Suudaan. warkii idinka imaanaya warbaahinta sida xaruntooda dhexe degmada Jowhar waa niga taas soo saaray waa Cumar Guuc. Anigoo isaga Soomaalida la socodsiinayay Yuusuf ayaa dhanka kamaradka qalweynaya idan kulmi doono kan geesxiga sida iyo nabadgelyo.